gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xisbiga kulmiye ku soo dhaweynayo taageerayaal cusub oo ku soo biiray sidoo faafaynta warkaasi magaalada Boorama inoo ga soo diray wariyahayaga Jaama Xuseen Jaama قدوم iyo ku xigeenka koobaad ee aqalka baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yasiin Sheekh Cali ayaa leh ayaa si rasmi ah uga qayb galay soo dhaweynta xalfad ballaaran oo xisbiga haakimka talada dalka ayaa kulmiye ku qaabilay mid ka mid ah beelaha dega gobolkani awdal hadal kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyay wax goobtaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka awdal cuqaasha iyo siyaasiyiinta soo jeeda beesha ku biiraysay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ay ka mid noqon doonto saankii aanu sahaminay wuxuu noqday meesha ramad iyo rais lihi inay tahay xisbiga kulmiye ee waxqabadka markaan eegnay aan waxqabadka xisbiga kulmiye waxaan garanay inaan beesha u hoggaamino aan xisbiga kulmiye jawharta oo ah sheekh axmed yaasiin sheekh cali ayaan le hanoolado waxaan halkan ka cadeynaynaa haddaan beesha cilmi ka hayn lahay oon ku cadeynaynaa inaan xisbiga kulmiye aan ka mid nahay waxaan leeyahay annagu haddaan nahay beesha cilmi ka hayn ee la yaqaano oo halka aan ka taaganahay kolay hal doora ay joogaan waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaan la codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoonyahankayaga waxgaradkayaga oo qaashayada dhallinyaradayada codkayaga aan ku siino Muuse Biixi Cabdi baashi siyaasada ahayd waa la iskugu yimido dee waa loo soo hoobanayaa kulmiyaana loo soo hoobanayaa runtii jirin laakiin siyaasadu ay tahay dano dantii reerkuna ay gashay xisbiga kulmiye kulmiyeena sida aynu ku taageernay gabagabadii hadalka waxa soo afmeeray Axmed Yasiin Sheekh Cali ayaa leh waxuuna tilmaamay taageerada iyo cududda iyo codka beesha cilmi makaahil ay ku biirinayso xisbul haakimka kulmiye aniga waad sharafteen xisbigana waad sharafteen qarankana waad sharafteen Jaama Xuseen Jaama Cabdi Soomaali Cable TV Boorama